كواركوان كمقصود لا مروق عدن قابي هوي هوي معا موقعو إيقا مير لا ببتن سوماري هوي هوي معا انتان كامقناهي وهان مهاقاني منفعي هردابا ويس كماناعي هوي هوي معا Take the exit, then turn left onto Hugh Ontario Street. At the light, use the left lane to turn onto Hugh Ontario Street. Wakil lawat, and baru insya Allah ini dua ya. Atu bila irado, mak insya Allah one itu awas sesuatu begelin dona, and awa hai made Toronto ke Toronto, insya Allah sabtu nara ena waktu kulakato, and ilah sahaja insya Allah. أنتون كترانا جوعا، مقالة الحين جلست ميلها وخروج البدن أو تاريخ كترانا لذا إن شاء الله هنا يوتيوب جنال كيدون كوسو بنديكو، إنت قريبة ونقطتنا معرفت إن شاء الله، إلى بعد تو تري إنت هلا نقطة عادين سوق اليوم، إنت نميجو أكان دانو فلوجي بدن عادين صدوب دان الله صعد أصحاب جنال كي وحنا دلها سوق دواعد، دت كورو إلو جوعين وحنا دلها وما تسنتين إنت وعسو وحنا دلها سوق دواعد. إن شاء الله عيد مبارك عيد ونكسب
kusina meesha hotel banaankiisa la dhaqaya saabuun iyo arka iyo biya la soo qaatay masha Allah anaga ku wadan qol dhowrto oo hagaajisa calaanaga in Soomaali wadankeeda ay muujinaysa dadkan wadan qol yaa ta jiro sidoo kale dhaqaya saabuun ku dhaqaya masha Allah inta aqoonin waxa way downtown Toronto way meeshaan laga ma saaxdo meesha ka daawan doontaan insha Allah ayaan new channel way soo dhawaadaynaa inda asxaab channel ku jira aw waxaan tahay asxaabtu war la ii sheekay ma rawaane bal magaalada geeyaa soo caweeyaan ku caweeyaan oo jeediin meesha ma laga saaxdo ma 4 hour soo shidan tahay shalay mooyni wax kasta ku yaalo dana waxa imaanay ee jaamacad downtown ku taalo oo magaceedu yahay Ryzen waa jaamacadda gabadheeda caasho ismahaan mid ka yar ee maaranta ee aado waye ee insha Allah ayada isku barta hada jaamacad u jeeda taagnaa dad badan ama is jaamacad banaankeed fadhiyaan nala hada downtown ga joognay buuxa u jeedin muqaagu iga maydila dibtan soo mare hoy hoy macaan intan ka maqnahay waan mahagane manfaciya hurdada wees kamaanace hoy